بقلال قفوض او ككل تيميت دبي تومن كدغمي قبل كبنادر يا سلاد عيد كوغي مساجد كشيق علي جمعالي او اه مساجد كوغوين حلغان سوماليا غارهان مغلده مقدشو وحا سو بوخدا في ديو كلا دوونو اسكو جرا عرور يا دد واوين هلكاسو اي سي جماعه او دكدين سلاد عيد مالينتا كوبادا shacabkii halkan ku ciiday ayaa mikrofoonka shabeel la la dhaxqaaday waxayna ii sheegeen in dareenkooda farxadeed uu aad u sareeyo iyagoo ino carbaabay waxa ay kaga duwan tahay ciidan ciidii hore ummada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ee waa maalinta koowaad ee ciidul adha waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidul fitri ee ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan maanta halkan waxa uu soo iideystay deegaan Garsbaaley marka waxaan jeegay masaaga sunu cala jamcaale umada Soomaali waxa la ciid wanaagsan ciid wanaag maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay farxadan weyn ee u dabaal degayaan muslimiinta dhamaan meel walba ay ku nool yihiin gaar ahaan umada Soomaaliyeed ama qasatan shacabigan ee Muqdisho ku nool sida ay maanta u soo buux dhaafiyeen masjidkan weyn ee cala jamcaale ma sha Allah waxa ka muuqato farxad iyo reyn reyn aad aan la soo koobi karin waxaan leenahay umada Soomaaliyeed dhamaantooda meel walba ay ku soo yihiin waxaan taanidan ugu direynaa TV-ga Shabeelle ciid wanaagsan aad in leenahay ciid mubaarak waa saa u jeedbi Soomaaliyeen taqof kamid ahayo maanta meesha ciidis uu maaysan Soomaalida uu la qaybsado farxadda ciida een aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo muuqdo telefishinka een sidoo kale waxa rajeyna dad badan iyo farxad badan aan wada qaadanay dad een dhamaan Soomaalida wallahi aniga reer Madiina ahay een waxaan u maaday masajiskan oo masajiska Cali Jamcaale in aan waqti badan ku qaato adan alxamdulillah way soo dhamaado aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtiga soo qaatay maanta oo maalin farxadeed ay tahay ummada Soomaaliyeed waxa uu bishaareynaya bilashada ciidul fidri maanta aad ugu faraxsanahay in aan degmooyinka Muqdisho degmada kamid aan ka soo ciido taasoo ah degmada Waaberi waxaan ku faraxsanahay in maanta aan ku soo dugo masjidka Sheekh Cali Jamcaale khayr Allah siiyo ninka masjidka waqfay intaanu muslimiina maanta ku soo ciideysatay masjidka kaafiye inkastoo aan jeclaan lahayn in masajid noocaan ee dadka muxsiniinta ah ee ahlo khayrka ah ay wanaaga ku soo badiyaan magaalada Muqdisho maanta oo laga dareemay magaalada Muqdisho oo intaasoo milyan oo dad ay ku nool yihiin in maanta masjidka Sheekh Cali Jamcaale oo dadkii deeqi waayo oo intii in ka badan ee maanta maata qaar ay salaad ka tagto wallahi ana han waxyaab badan iga duwan tahay waa iidii ugu horeysay aniga gacalaysadeeda aan isla iideyno waaye marka maal iidii hore iidan aad iga duwan tahay waxa ka soo ciiday xaafada horta nabada gaar ahaan ga jecel wallahi iidan ciid qaas inay ii tahay dareema koos iidii hore way ka farxad badan tahay laakiin waxa ka sii jeclaalaano aabe macaan la iido waxa leeyahay maadaama ay maxalla muslimiin nahay ciid qaas ay noo tahay farxad waaye dhammaan muslimiintu waxa leeyahay ciid wanaagsan farxad ku ciiday maasha Allah dareenkayga aad u sareeya maanta waxa waa maalin ciid ee ummada khaas u ah inta muslimiinta waxaana rajaynaa insha Allah ciidan ciideed inaan ku gaarno nabad iyo khair wallahi maasha waxa ka salaam ilaahay hooyadee Nadiifa Xuseen iyo reerkayga reer Cabdi Xuseen dhammaan walaalahayga iyo familkayga inta ka salaama ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair alayh baahda ciidada Shabeelle waa idin salaamay ciid wanaagsan dhammaan sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga dhammaan asxaabteeda halkan waxaan ugu diray tahniyad farxadda ciid fidriya ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu caam wa antum biqayr taqabal allah minna wa minkum saalix al-acmaal ciidan aad baad u faraxsanahay maada al-aqsa dadkan is u buuxsamaan maasha allah aad baa u faraxsanahay sidaankan degmada dharkeen liya ka imaada raaraha madiina ciidan waxay ugu duwan tahay maadaama aan kusoo tukunay masaajidka Cali Jamcaale ummada Soomaaliyeed dhan isku imaatay bulshada dhan si zaa'id aan ugu ciideysanay maadaama waxaan rabaa ciidii waxaan rabaa oo fadriga ay tahay aad iyo aad aan ugu ciideysanay waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshooyinka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta aan la ciiday weliba si qurux badan dad badan dadyo badan oo isku soo baxay magaalada Muqdisho ayaa halkan ku kulannay oo masaajidka Cali Jamcaale maadaama aad aan ugu faraxsanahay magacaygu waa Cabdirsaaq Maxamuud Heliye dhammaan TV-ga Shabeelle waxa lahaa waxaan ka soo ciideystay degmada Yaqshiid gaar ahaan xaafadda Ceymiska halkaan ayaan maanta ciid u soo aaday aad aan ugu faraxsanahay waxaan ka soo ciiday degmada Wadajir waxaan u soo ciiday halkaan aad aan ugu faraxsanahay waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan maam Safi Maxamed Saal iyo aabaheega Maxamed Xasan
waxaan si kale ugu salaamayaa oo maanta farxad la qaatay walaalkay daahir maxamed sahal daahir maxamed xasan aad aan fiicanay kula caan waan tufaqay waxyaabuhun iyo duwantahay sababtoo addada ciid kastaa la ciid jirna maanta la ciide sidoo kale meel aan weli ku dukanina maanta kusoo dugtay farxaddeeda lama soo koobi karo dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay kulli caan waan tu bikhayr dareenkaygana ciidan zaa'id uu kacsan yahay waayo weligay magaal ma soo aadi jirin ciidan waa faraxsana maadaama degmada jir ka soo baxay halkan dalxiiso imaaday weli masaajidkan gaar ahaan aad u faraxsan Soomaaliya iyo qaar kamid ah wadamada caalamka ayaa maanta si wada jir ah looga ciiday waxaana xusid mudan in bishii Ramadaan ay hal mar wada soomeen muslimiinta oo idil Safiya Ismaan Cabdulla Shabelle TV Muqdisho